mar labaad baan isku soo noqonay runtii. Miyaanay wanaagsanayn in wax la kala faa'iidaysto sida aniga raygayga ay la tahay? Waynu isku soo noqonay aniga waxay la tahay waan deeqshire maanta mulki nuuro walaasha qurux badan samsam saaxib inaada qurux inaynu waxyaro kala faa'iidaysanaan jecla aniga horta ray ahaan idimana wada arki karo waayo qof weynna waana indhaha imika waxba kama arka mug markaa qoraalada saasay u socdaan halaygana halahaado intii aan salaanta la soo gaadhi waayo igana halahaado boqolkiiba boqol maxaynu kala faa'iidaysanaa. Xagee axmed halku shacaadku ka bilaabmay? Haba waan kaa qaaday gabadha reer abiib kaafya balise walaashay quruxiba sheekee waa nadiixiisay dhammaan asxaabtayda restok la marta waan u xiisay yaa inadeertay suhuur abiib najax bay ku soo gashaa nader najax waan ku salaamayaa qaali badane maxamed walaalo maxamed kale xuseen waan ku salaamayaa. Walaahi ilaahay bay siiyey laakiin taata waan ku salaamayaa haba salaan gobeed axmed yuusuf haawiganku ay walaalo calaykum salaam waraxmatullah yaasmiin waan ku salaamayaa walaalo adigana salaanta kasoo kow maxaan yaro kala faa'iidaysanaa khadiira cabdiraxmaan umuud goombaleyd afar indhood oo is eegay hambaliyo walaalaadiiyo beybigiina aynoyna waan ogahay inaad fiican tihiin cali waan ku salaamay walaalaadigana waan kaa qaaday habo waan ku salaamay habo sharafo adigana taataa sciid salaan gobeed cabdi waan ku salaamay adigana kolay qof damiirkiisu aada u liito oo zero yunba qof caayi kara qofna cay aanu lahayn ma qabato markaa waxaan odhan lahaa oo dadkan mar dhaweed ka sheekeynayay markaas ilaahayna soo xadiyaalnay haa walaalo dhawaan bay imanayaan ciyaalkaygii ima iman weli laakiin dhawaan bay insha allah ayay imanayaan walaalo fardusi naadan waan ku salaamay axmedo maxaa tiri war axmedo waadna meesha waxbaad ka wadaa foodada nagada waad foodo badantay wallaahi bilaahi istaahil waan ku salaamayaa maasha allah qaali waxaa looma joojinaa halkanaan ka buuxaa walaalo qof cay iyo amba qof yaro dhaliilay wax kukaga qaadi kara maihi inta dadka dhaleysa dadka xubihiisa raadisa amba ka shaqaysana ilaahay soo hadiyaan odhan kara bikaas qofta meerlima samayn kara waxaa yuusuf waa maadsantay walaalo waan ka weynay walaal qofcay iyo waxaa dadka bilaa kalsoonidii dadkaasi ay baaba'san karaan laakiin dadka kalsoonidu ka buuxdo aldrik waxba ma yeeli karaan walaalo amaadsantay mukhtaar walaalo si igu kala duway waxaa socday maalmahan maxaad tiraahdeen waxaa u joojinina qofka hadlay isagaa iska hadlay mar walba waxaa muhiima waxaan anigu ahay aldrig in qof calshan wax qaadi waxaas waa u bixina walaala idinku su-aalaheenay noo wada waad maadsantay walaalo cabdixakiin walaaladna waan kuu mahad celinayaa waan ku salaamayaa maxamed walaal singal ma yihi aan idin sheega singal ma yihi walaalo waad mahadsantay king khaalid aada baad u mahadsantay walaal waan kaa qaaday qaaliyo waan kaa qaaday naadeer sharafey samsam aad baan kuu salaamayaa waxataa haysad iyo xaal sacad sheekh muuse
igwe waan ku salaamayaa walaal Saad Sheekh Muuse kaliya lab dhalinyar aad iyo aad igu qaaliya runtii walaalkii Cabdi Cabdillaahi aad baan ku salaamayaa walaal waan ku jecelahay Ilaahay ha ka daayo dhalinyar aad igu qaaliya jirta oo ku sugan magaalada Hargeysa inkastoo wada jecelay dhamaan reer Hargeysa oo dhan laakiin khaasatan qaar baan anigu gudoomiye ku xigeen u ahay dhalinyarta shacabka oo dhan gruubkii Saad Sheekh Muuse Dr. Ciise, Dr. Shakur, dhamaantood ba gruubkaygii Mawlid Ciiro ma soo koobi kara hebel iyo hebel maydi oran karo marka si gaar ah u salaamaya walaalkay Cabdi Cabdillaahi waan ku salaamaya qaalay adigana Axmed Xuseen walaal Xamdeer walaashay qurux Samira Saleeban weyne walaashay waan ku faraxsanahay inuu Ilaahay ka caafiyay ilaahay hayka daayo walaal Samira I love you so much inaadheer qalbiga Fuad Qaasim waan ku salaamaya walaal walaal waan ku salaamaya adigana igwa waan kaa qaaday walaal Ibraahim Eagle salaam gobeeb magaaladii Hargeysaad ku sugan tahay aad baan kaaga warhayaa waan soo socdaa aniguna Igraan Cali Salaane inaadheer waan ku salaamayaadna Cabdiraxmaan Axmed baalkaa jira Dumaashigay qaali Axmed Cabdi Axmed aad baan ku salaamayaa walaalo Faysa walaal waan ku salaamayaa Baaba salaam gobeed Samira I love you hono Ilaahay ha ka caafiyo hayna ka daayo Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu Dee salaantan malaa wax kale inoo yaro dhaanta haddayn isku yaro noqnoqono waxaan doonayaa maanta aan xaggan u soo fariistay dadkii in abaaruhu saameeyeen oo weli runtii wuu da'ay roobab wey dee laakiin weli dad iska sii tabaalaysan xagga kharashaadka baan oranayaa uuna macaan oo maasantay uuna qaaliyo Saad Sheekh Muuse qaalib aan kuu sara taaganay walaal waxa weeyaan xaggan walaal waxaan caawa horta kalibtan usoo duubay amba aan usoo fariistay waxa weeyaan waad ku mahadsantay horta intaad wada salaanteen aniguna waan la jeclay waxaan hay horta shaqsiyan qof ummadda bilaadanka oo dhan u sameeyihiin aan qof jeclaysiga aqoon jecel qof kastoo wanaagsan inaan caawiyaa bagarab istaago taas wayna qabyaaladii iigu jirin waxaan doonayaa walaal caawa inaan halkan idinkala soo xidhiidhay inaynu qoladii tabaalaysnayd walaalo amba dadka cawriyaaminta hadda maanta facebookayga waxaan kusoo sheergaray dad aad maxaa la dhahday ilxaadkooda oo dhan ula calshaan qofka Hargeysa jooga $1 uu bixin karaa inta qurbax joogtaana maanta jacayl maaha arrimuhu maanta waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaan walaal lacag u ururino dad tabaalaysan oo magaalada Cargaawo ku sugan oo curyaamiina qof kastoo beejkayga arkay wuu ku jiraa amba uu arki karaa walaala qoladaasaan doonaynaa inaan wax u ururino in qofka Hargeysa jooga $1 uu bixin karaa qofka qurbax jooga ugu yaraan $10 uu bixin karaa markaas sidaynu walaalo dadkaas tabaalaysan cashan lixdeen ilxad baan qabnaa alxamdulilah dadka waran wada sidaasoo jirkoodii googo-een oo gurubta cabdisaaq waan ku salaamaya walaalkay cabdisaaq cismaan maxamed t v-ga qaranka waan ku salaamaya walaal haddaba dadkaas sidaynu wax ugu ururin karnaa waxa weeyaan qofkii caqli haya iyo qofkii codkiisu meel sare gaariyo iyo qofkii gacan haya intaba inaynu ku caawino walaalkay cumar waan ku salaamayaa adigana marka waxaan doonayaa walaal inaad ila wadaagtaan intii ila ururin karta wax wax kastood wax khayr la aad samayso walaalow maalinta aakhiro miisaanka xasanaadku Ilaahay kuugu daraya marka aakhiriya adduunkaba si aynu walaal wax u tarsano ma samayn karnaa inaynu akoon u sameyno in qof sheekha ugu hagaajino marka u horeysa inagu aan cashan aniga aad ila soo xidhiidhaan anna meel kastood ku sugantay inaan isla xidhiidhno meel aan wax ugu wada shubno wallaahi billaahi tallaahi waad faa'iideysaan oo muruqiina faa'iideeya oo meelkiina faa'iideeya oo calshan ubadkiina faa'iideeya oo cudibtiina dambaad kuraynaysaan because waa dad la hadla facebookan kasoo sheergaray aniga laftigaygu aqoonu malihi laakiin waxaan jecelay in dadka tabaalaysan aynu garab istaagno sidan maalintii dhoweyd qurooyinka abaaruhu saameeyeen aan maxaa la dhahdaayey aan u rabay in loo caawiyo kale wixii damiirkaygu diido aanba aan damqado waxaan jecelay inaan dila sheergarayo Seynabi Naadir waan ku salaamayaa qorxi Sucaad Yuusuf injineer Mubaarik markaa maxaynu yeeli karnaa in walaal maxaynu samayn karnaa haddaba walaal waad wada helaysaan waanad awoodi kartaa qolada reer Hargeysa amba reer Soomaaliland oo dhan lixda gobol ee Soomaaliland $1 bay iska ururin karaan Mawlid Yuusuf waan ku salaamayaa walaalo
een walaala markaas een anuu runtii ma aqaano laakiin waan raadin karaa meel aynu ugu hagaagi karno oo waa ceeri gaabo ee wadad lixaad aan lahayn ku dhashay 40 sanaysa ahaayeen baa lagu yiri waa family dan ugu yaraan 10 qof 12 qof way gaarisa intuu dhulkay daadsan yihiin ma awoodi karaan inay istaagaan ma awoodi karaan inay suuli galaan ma awoodi karaan inay xitaa wax cunaan gabdhooda wax ku cunaan markaas ka iyo ka inagu waynu simanaan u maleeynaa inagana intina lixdii lixaad qabno aynu raaxaysanayno marna ayan oran karaa dib bay haysta ma problem bay haysta ee waynu cabanaynaa innagu ina cabanayna markaas in igaraalaha qoraaladiina noo dhama wada akhriin karo in hadhow baan akhriin doonaa laakiin hadda waxaan isku dayayaa in wixii dareenkayga aan idin la share gareeyo in waxaan idin la share gareyn karaa waxa weeyaan walaalo inaynu dadka tabaalaysan ee curiyaaminta aynu caawino dadka aan waxba haysan aynu caawino waxaynu ku awoodi karno calaashan qofkii aan waxba haysan waa inuu codkiisa ku caawin karaa oo codkiisu meel dheer ku dhici karaa walaal si aakhiri adduunka ba ilaahay wax inoo siiyay innagana in runtii anigu wajhi kuma rabo ilaahay dirtii baan rabaa lixdeedii lixaad baan qabaa alxamdulilah waan caafimaad qabaa iyagu caafimaad ma haystaan lixaadna ma haystaan qaar baa 40 sano sidaa ku jiray ka waran waa lifekooda intii ugu badnayd oo dhaqiyaastii mar waabay ku dhasheenba sidaa marka walaalo aynu iscaawino aynu isku naxno walaal qolada Soomaaliland joogta markuu baadi mar labaad waxaan lahay oo waliba ku kalsoonay inay sameeyaan sidaas ee la qaateen go'aanka sayid la tahay hadaba waxa loogu hagaajinaya walaalo in qiyaastii waa ceeri gaabo markaas marka waa ceeri gaabo halka ay ku nool yihiin laakiin meel loogu hagaajiyo ma waayayno walaal waxaan anigu jecelay ajar idinkana waxaan idin la jecelay ajar iyo wax wanaagsan calshan qof anaaniyo kaligii wax jecel meehi waxaan rabaa inaan khayrka isla qaadano intaan khayr rabaa idinkana ila qaadataan waa calaamadaha aan oran karo waxa weeyaan qofka jecel walaalkii inuu wuxuu isagu helo isagana walaalkii helo shaadi ibraahim boosoon ku salaamaya walaal qaaliye talabaade kale iyadana waxa jirta ee kale inaynu ka dagaalano aynaan odhan waa soomaaliya walaalaheenna lagu sameeyey caruuraha yare ee sibigeen la qashay iyaga laftoodu inaynu damiirkeen walaal xisbi kama hadlayo walaal xisbi maanta ma taagna qaranna ma taagna maanta waxaan ka hadlayaa waa wax arimo ah khayr oo dhacsantii dhammaantii ba walaalo fiimahala ayaan aragsan habla iyaguna aad u qaaliya waxaanu leenahay gruub walow aanan gruubka weli gelin oon mashquul ahaa gruub dadka abaaraha iyo kula lacag isaga ururiyay hablo dhowray ahaayeen waan uga mahadcelinayaa hablahaasina aad iyo aad ba u mahadsanyihin imikana waxaan rajaynayaa inay ila galaan qoladan qof kastoo bejkayga gala imika facebooka uu ka arki karaa dadka curyaaminta sheegay walaahay maantakiidii waan ooyayay waan u mahadceliyay ilaahay inuu ilaahay caafi bansi xafiida sheekh muuse walaashay aada baan ku salaamayaa walaalo yaasmin cabdirasaaq waan ku salaamayaa walaal khayrka aynu isla beegsanno love you to shaadi ibraahim boos waxaan ku waaqaana qof qalbi wanaagsan khayrka jecel aad baan ku salaamayay mulki nuura walaashay iga yar oo qaaliya nadiira raaga saaxiibaday from stockholm aad baan u salaamayay naasir wewe xamda khadar waan ku salaamayaa walaal sharafay walaal maanta xaggan waxaan isugu nimid amba videogan aanu soo fadhiistay waxaanu soo fadhiistay waxa weeyaan dad baan rabaa inaynu u ururino wixii ilaahayna siiyey $1 $2 wax kastood awoodi kartaan reer Soomaaliland walaa maasanta xafiida sheekh muuse walaa sheekh qurux badan aad baan kugu jeclay naadir ilaahay ka daayo dadka dhammaan horto ummadda islaamka oo dhan waan jecelahay gaar ahaan inta afka soomaaliga ku hadasha amba soomaaliya oo dhan guud ahaan walaalaynu nahay shanta soomaaliyeed markay baaba'day maan sheegin walaalka muqdisho jooga dhibaatoon iyo wuu idamqaya walaalka jooga maxaa la dhaa puntland oo kale wuu idamqaya ka soomaaliland daahadalkiisaba
ولا على واحد أنك وجوس علي شادي إبراهيم باص وحويان ولا على واحد ترتد عرقة أبوك السجن أو قياس تقويس لنا وحويان تمن قف ويجاريان وضد وجبنان إلى فرت السنة صداها تركوا لفوه ضاير أو سن وذا بعسين بيمع بيكران أنت ما كرسن كران هذا روح ما حيستان قري كلية شو كان ويباب إني لا إلما يروس أو كيفا بيج كي جات كأرك كرتان فيسبوك ولا على معان أي نوع حسترنا ولا على سعاونا ولا الخير كنا أي نوع سكشنا ولا لينا نسعين أي نوع نسعم بارين أي نوع حماها كدك دقين أبا أي نوع حما إسسارين إن إسكتا يا إن محل رحلاية ولا على أي نوع نقول دمانتي قفك كل قفك كل حمانتي سلي إيجي إن خير كإسفرح وما إسكره وهاي سحمانينا إن قف كذ حمتها كل ما بقوا جبع أذ حمان إسا ما كم حابض وحمان إسا بقول أذى كان الدم بيباكو كل صعدة يقف هنا ذقون بضعيسه هبل لا يواصله فكن وابطل دبا لكن